وعمان تز رسمي لوغو وريجي مسؤولين تا دولة دوسي دقمة عربسيو مفاتيح دي عشبي تلك دقمة عربسيو او هير قليه جن عصدها عان كاية بحسنه سبال لغو قبطي عشبي تلك ايا وحسي رسمي وغو وريجي مفاتيح دا عشبي تلك قو دي دقمة عربسيو جن بحسنه واه ويل كودالي جن عصدها عان كا احمد داهر عمر بحسنه وريو عال كاسي كاردي اسلامر كانو مهد عليه مسؤولين تا دولة دوسي يو دي محمد عيسي oo ku hadlay afkoodayaasha degmada Arabsiyo isla markaana u mahadceliyay ganacsadaha caanka ah ee baxsan iyagoo uga bariyay Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro hawsha ballaaran ee uu bulshadiisa u qabtay isugu halkan inuu Xaaji Baxsan Ilaahay jazaa ka siiye oo maanta nagu wareejiyo isagoo inankiisii uu wakiil ka yahay Xuseen Baxsan ee Xuseen nagu wareejiyo dhismahani iyo dhulkiisa oo uu markaasi mulkigeeda iyo bixinteeda ولها حاج بحسن إلى جزاك السيء بلوغيسي وحال كان يمدي هوان رر ربسيا أو ولا لها ربسيا ليلة هذا أو لسمو إسكو دي إيه رختر كاني لسان دي تورنتي دي دال كودا وحوغا ير إسكو جي قلال ير لسي دي تنا أفر بلور رول أبيحيي أو إيبيي ولي لدالة دعيا أو آن اسمه دي آن ولي وهركل إلى هو حكياني حاج أحمد حاج بحسن ila jazaaka siyo oo ganacsatada degmada Arabsiyo ka soo jeeda oo runtii ku dhiiraday go'aan ku qaatay inuu kafaalo qaado dhaqtarka ay degmadu la daala dhacayso inuu soo xoogiisa qaato ilaahay ka jazaaysiyo maanta quruxda dhaqtarka weydinka arkay baxsan wuxuu ku daray dhulka afarta bulo wixii ka dhinaa oo dhan buu isagu ku daray dhismihiina uu raaciyay runtii dhiska aad arkaysaan labada waad ee waaweyn iyo halkaasoo emergency-gii ku yaallo iyo theaterkiisi iyo qololkan aynu daba taaganahay runtii intaaba ilaahay ha ka jazaaysiyo Xaaji Baxsan ayaa fuliyay isagaa gacantiisa maanta dhismahaanu hadda la wareegayno cid ku labaynaysaa ma jirin ilaahay waxaan uga baryaynaa xaajiga in miisaanka xasanaadka ilaahay ugu daro oo waxa weeye sadaqatul jaariya waxyaabaha la yidhaahay ka mid tahay goobaha caafimaadka ee loogu adeego shacabka loogu adeego masaajida goobaha waqfiga ah waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha sadaqatul jaariya runtii waa lagu xasuusan doonaa aniguna gidaar gidaarada ka mid waxaan ku qori doonaa magaca xaajiga hadda la yidhaahay iyo taariikhdii uu go'aanka qaatay maanta oo ay taariikhdu tahay 2/4/2020 waxaan la wareegaynaa isbitaalkii Arabsiyo oo uu soo wakiishay Xaaji Baxsan inankiisii Xuseen Axmed Daahir Baxsan farxad weyn bay noo tahay maanta maadaama aynu laynagu wareejinayo dhakhtarkii isbitaalkii Arabsiyo waxaan u mahadnaqaynaa Xaaji Baxsan oo inoo hirgeliyay dhakhtarkan badankiisa oo ka kooban 8 mitir ilaa iyo 6 mitir waxaa cid kasta oo ballan qaaday haday tahay wasaaradda caafimaadka iyo haday tahay jaaliyada walaalaha Arabsiyo iyo reer Arabsiyo waxa looga baahan yahay wixii dhiman inay ballanta ay qaadeen ay soo oofiyaan waad ogeydeen magaaladan Arabsiyo wax dhaqtar ma lahayn magaaladuna waxa ku taala meel istaraajiya dadku ilaa iyo duburta ilaa iyo dhagax huriinta ka hooseysa ilaa halkaan gabadha oo muulisada ah inta dhaxda ku soo socotay dhima jirtay marka amarku xaajigu arkay dhibaatooyinka meesha ka taagan ayuu yiri waxaan dhisayaa dhaqtar halka magaalada Carabsiyooda ilaahay maadaa ka gaadhaysagan ilaahay ka jazaayisiyo to dhismaha dawadinka arkaayo meesha sida ay tahay iyo balaadhkeedu siday tahay dhul hadday tahay iyo dhisma hadday tahayba xaajigaa leh waxaan ugu tabarucay oo dadka degmada Carabsiyo inuu u dhiso degmooyinka gaadhsiiyo degmadana waxaan ka doonaynaa inay dhakhtarka ilaashato oo qof kelii ma ilaalin kare la wada ilaashado laga wada shaqeeyo mas-uuliyad la iska saaro dowladana waxaan leenahay war dhakhtarka xaajigu dhisay dee idinkuna dowlad ahaan iyo wasaarad caafimaad ahaan inaad ka war haysaan oo aad nolosha oo dad la shaqeysaan sida xaajigu uga shaqeeyey ayaadan idinka doonana wuxuu ilaahay inuu suurageliyay inaan wareejino dhakhtarkan aanu maal galay dhakhtarkan oo muddo in muddo socday degmada Carabsiyo horta markii hore may lahayn wax dhakhtar aanba goob caafimaad salaajlikeed markuu arkay aabo Axmed Daahir Cumar wuxuu amar ku bixiyay walba si dhaqso ah in dhakhtarkan loo bilaabo ilaahayna wuxuu inoo suurageliyay maanta inaanu dhammayno dhakhtarkii oo maanta aynu joogno xafladii inaan furayasho ku wareejiyo gudoomiyaha iyo xogeyaha
tani ma aha markii ugu horreysay aan dalka ka qabanno inaanu aba waxyaabahan arrimaha bulshada khayri hadday noqoto iyo muxuu ahaa arrimahan kale bulshadaba noqonno mayse tii ugu dambeysay waxaanu diyaar noonahay inaanu ka qayb qaadanno mar walba arrimaha bulshada hadday noqoto dhan walo looga baahdaba waxaan halkan ku wareeji doonaa furayaashii dhakhtarka gudoomiyaha arabsiyo waxaan rajaynayaa gudoomiye inaad igala wareegi doontaan furayaasha waa muuse xuseen xasan adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo ii dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaadda dahabshee haddaba macmil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida